habeen wanaagsan qodobada wararka caawan idin haynaa waxa ugu waaweyn dabka ka ay suuqa bakaaraha oo la soo warinayo in lagu guuleystay damintiisa madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay gudoomiyasha labada gool ee baarlamaanka Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday dadkii dilay sida la sheegay Axmed Dowlo iyo ehelka oo wali cadaalad darro tirsanaya shirka ururka iskaashiga Islaamka oo maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho iyo qodobo laga soo saaray Soomaaliland oo xaalad degdeg ah ku rogtay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag madaxweynaha maamulka galmudug oo ka warbixiyay shirka garow ah ee maamul goboleedyada ee dawladda dhexe iyo Mareykanka oo liiska argagixisada ku dalay ikhwaanul muslimiin waa habeen talaada arbaco ayaana soo galeysa taariikhdana waxay ku aasteysan tahay 7ka bisha 4aad ee abril 2019 warka oran caawa waxaa la diyaariyay soo saaray Cali Ibrahim Abdullahi Suhaifa Abdi Qani Abdullahi Ibrahim aad baad u mahadsan tahay ku soo dhawaada dhageystayaal warkii oo intaas ka faafaysan war dheeraad ayaa ka soo baxay dab qasaaraha tiideed geystay oo maanta ka kacay suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho Dabka ayaa la sheegay inuu ka kacay suuqa Cabdulla Shidey ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka dabdamiska ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay, iyadoona halkaas ay ku guuleysteen dhimista dabkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta shuruucda dalka iyo wada shaqeynta golayaasha dawladda Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay galinkii dambe ee maanta gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo bilooyinkii dambe ay dhaxmarin wax wada shaqeyna kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa looga hadlay dardargelinta shuruucda dalka iyo wada shaqeynta golayaasha dawladda saacado badan ayuu qaatay kulanka dhaxmaray madaxweynaha Farmaajo iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana looga hadlay sidii ay wada shaqeyn lahaayeen gudoonka labada aqal iyo dardargelinta shuruucda dalka madaxweynaha Farmaajo ayaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday inay wada shaqeeyaan isla markaana ay dardargeliyaan shaqooyinka hor yaala si loo horumariyo shuruucda dalka bilooyinkii ugu dambeeyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan dhaxmarin wax wada shaqeyna kuwaas oo iskhilaafsanaa in muddo ah kadib markii ay joojiyeen aqalka sare wada shaqeyntii ka dhaxaysay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana aan wax xal laga gaarin ilaa iyo hadda khilaafkaasi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil toogashada waxay ku riday saddex ka mid ah dadkii ku eedaysnaa dil iyo gubis ay soo dareen Allaha u naxariistay marxuum la oran jiray Axmed Muqtar Saalax wuxuuna dilkan dhacay sanadkii tagay 2018 Yunus Turan Cali ayaa warkan faahfaahinaya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil toogashada waxay ku riday saddex ka mid ah dadkii ku eedaysnaa dil iyo gubis ay isku dareen Allaha u naxariistay marxuum la oran jiray Axmed Muqtar Saalax dilka oo dhacay sanadkii tagay 2018 dadka ay maanta maxkamadda gobolka Banaadir ku riday xukunka dilka toogashada ah ayaa gaaraya saddex ruux oo mid ka mid ah ay tahay saddexda ruux dumar halka labada kale yihiin rag waxayna kala yihiin magacyadooda Xuseen Iido Maxamed Asli Axmed Cabdulle iyo Aweys Iido Maxamed oo sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir dil iyo gubis ay isku dareen taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 9aad sanadkii tagay 2018 Axmed Muqtar Saalax falka oo ka dhacay degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir gaar ahaan isguska Tawfiiq sidoo kale maxkamadda ayaa sii deysay afar qof oo kale oo iyaguna ku eedeysnaa falka dilka iyo gubista isku jiray kadib markii lagu waayay cadeemaha eedeemahan sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Axmed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay 1 Xuseen Iido Maxamed 2 Asli Axmed Cabdulle 3 Aweys Iido Maxamed dil toogashada si waafaqsan qodobka 434 sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay xurriyadda u soo celisay Caasha Iido Maxamed Nasteexa Ibrahim Cabdulle Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali siyaad maxkamaddu ay u xirantahay xukunkan raacsan ayaa ka furan dhinaca kale maxamed muqtar saalax
oo ah walaalka la dhashay Axmed Muqtar Saarax oo dil iyo gubis digmada Yaqshi lagu geystay sanadkii tagay ayaa waxa uu sheegay mar uu soo booqday idaacadda kulmiye inaysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ay ku riday maanta qaar kamid ah dadkii ku lug lahaa dilka iyo gubista loo geystay walaalkiis maxkamaddana ay diisay waa sida uu sheegay dhowr qof oo ku lug lahaa dilka iyo gubista loo geystay walaalkiis waa kan isagu ka hadlaya arrinta sawirkan aad arkeysaan waa sawirkii marxuum Axmed Doolo dhaawacyadii jirkiisa gaaray fiican uu arka marka maanta waxaa dhacday maxkamaddii taas kadib maanta waxaa dhacday in halkii sano la sheegay rafcaan inay ka qaadatay taasi waxay nooga dhib badnaabo markii dacwadii markii muddadeeda la gaaray anigu albaabkii dacwada taagan in askari oo noo awood sheegtay bastoolad banaanka na looga soo biicaandaan warniyo albaabkan waxaan u taaganahay soo gal inta nalaga dhahay walaalo oo noogu jawaabay waxba igama jiro baxa banaanka si awood leh anigoo ku dhaawarnayo mas-uuliyaddaas adiga ma qaadanahay si awood leh ayaa banaanka na loogu soo bixiyay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Muqtar Saalax oo ah ninkii dacwadda ee ku socotay intaas kadib waxaa dhacday in dadkii markaatiyaashii gudaha ku jooga gudaha markii labaad ee aan maagnay gudahana laga soo wacay inaan ku naqaan askariga albaabka oo noo sii istaago noogu hanjabay waryada shalaybo waa leedin gubay waa leedin dilay waxaa tiin malaamana galeysiin ka naqda meeshaan marka arintaas waa midda ugu yaabka badan ee maanta maxkamadda dhexdeeda iga soo qabatay haddii aan taas kaaga hadlo saddex qof ayaa maxkamadda dil in lagu xukumay ay sheegtay inkastoo aniga aan isleeyahay waxaasi waa mal awaal kule riwaayad inay tahay aan u badiyay maxaa dhacay saddex qof todoba qofood ayaa dilkan ku eedeysnaay afar qof waa la sii daayay qof ka mid ah qoftaas aan ognahay in ay abaabulka ayada ay ka dambeysay baangad inay ku dhufatay meesha laga sheegay inay dhagax tuureysa la sheegay oo wax hadda oo xukun aan lagu riday aysan jirin ee maxkamadda ay dhacday xoriyadooda waa loo celiyey taasna waxaan arkaa inay tahay cadaalad daro waxaa meesha si aad ah u shaqeeyay xeer ilaalinta aad ayaan ugu imaanayaa kaalinka ay qaateen kaalinkooda ayay kasoo baxeen laakiin garsoorka cadaalad daro weyn ayaan tabanayaa codkaas wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyeena Yunis Duran Cali waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirka waa shirweynaha badqabka fikirka la dagaalanka xagjirnimada oo ay soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay maalgelisay ururka iskaashiga Islaamka shirkan oo shalay uu furay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa ka qayb galay 12 wakiilo dawladood oo xubno ka ururka OIC qodobada looga hadlay shirka ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyay wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Abdul Qadir Ahmed Khair waxa uuna sheegay maanta waxa soo gabagabeeyay shirkii in la qaban qaabisay ururka Islaamka iskaashiga Islaamka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay dadkii la qaban qaabiyay oo ugu horeeyo xafiiska ururka iskaashiga Islaamka ee Xamar wasaaradda arrimaha dibadda xafiiska ururka iskaashiga oo ku yaalla Jadda iyo dadkii nagala soo qayb galay wufud ee dhammayd sidaa dadkiin ba shirkan wuxuu ku saabsanaa la dagaalanka fikirka xagjirka taasna waxaan ka korrisanay khubaro fara badan oo halkan timid macluumaad badan inay la wadaageen oo ay ka mid ahaayeen khubaro aqoonyahanna iyo culimada Soomaaliyeed bayaanna waa ka soo saaray rasmi ah oo shirka uu soo saaray oo akhrisateena arki doontaan waxyaalaha ugu waaweynna wuxuu ahaa in laga hortago fikirkan xagjirka sidiisaba oo loo adeegsanayo diinta gaar ahaan diinteena suubana Islaamka in si aada looga hortago oo loo adeegsadi si xaqdarro ah iyo in lagu gumaado shacab masaakiina oo u badan weliba shacab muslimiin ah sida shacabka Soomaaliyeed iyo meesha aan ka taaganahay sidii la soo kaashan lahaa looga hortegi lahaana taasna waxay isla afgarteen dhammaan ka qaybgalayaashii inay sida ugu habboon tahay in si fiican looga hortago fikirkaas dadka ka aaminsiina fikradda khaladka ah diimaha guud ahaan diinteena suubanna gaar ahaan marka waxyaalo fara badan oo lagu soo bandhigayna halkan sidaad ka arkiseena TV-gana toos uga baxay oo raba inaan u mahadceliyo saxaafadda sida fiican ay u tabiyeen shirkan in la tuso ummadda oo dhan fikradda saxda ah iyo diinta saxda ah iyo diinta suuban sida ay tahay waana mahadsantihiin dhammaan Soomaaliya ayaa waxaa ka dagaalama Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasi oo weeraro iqraaxyo ka fuliyo dalka Soomaaliland ayaa xaalad degdeg ah waxa ay ku soo rootay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag deegaanada xaalada degdeg ah lagu soo rogay waxa ka mid ah ciirgaabo iyo gar adag iyo ceel afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag warkan waxa faahfaahinaysa Asma Maxamed Jaamac
Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta xaalad degdeg ah waxa uu ugu soo rogay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanada xaaladan degdeg ah lagu soo rogay ayaa waxa ka mid ah Ceyrigaab oo garada Geelafeen oo ka tirsan gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amarkani uu ka soo baxay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in xaalada degdega ahi socon doonto muddo 3 bilood ah. Arrinkan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay toole laba sirkaal oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland lagu dilay deegaanka garada ee ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka warbixiyay shir garow ah oo uu furmi doono madaxda maamul goboleedyada ee dawladda dhexe. Liban Cajiib Haaji ayaa warkan gaalkacyo ka soo diray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii maalmihii ugu dambeeyay uu howlo shaqo u joogay dalka Kenya ayaa sheegay in halkaas ay isku arkeen madaxda dawlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya kuwaas oo u tilmaamay in wadahadal la xamray kadib ay isku abgarteen in caasimadda Puntland ee Garoowe lagu qab shir looga hadlayo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka inta badan soo dhaxmaray dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka iyo sidii wada shaqeyn xoogan ay u dhaxmari lahayd labada dhinac. Xaaf ayaa sheegay in shirkaasi ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland isla markaana yeelanayaan madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe ay goob joog ay ka noqon doonaan safiirada beesha caalamka u fadhiya gudaha dalka. Barakaatu marka labaad waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqlaa muddo 14 bari ah halkaas oo aan kula kulanay beesha caalamka iyo qaybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada halkaas oo maalintaanu wax badan kala soo kulanay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhaqseen looga hadlay. Aan rajaynayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miran dhasha insha Allah ta'ala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dalka dhibaata ka jirta, haday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa. Way abaartu ka mid tahay, oo colaadu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rabnaa in anu hawlgalo saacadda laga bilaabo iyo waqtiga la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha kaliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir garowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo oo dadku isku fahmaan oo Soomaaliya meel loogu soo wada jeeso siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxa soo suurtagala horumarinteeda. Liban Cajiib Haaji Raad oo kulmiya Gaalkacyo. Warka habeenii radio kulmiya aad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana wararka dibadda. Aqalka cad ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka fikirayo inuu ururka Aqwaanul Muslimiin uu ku daro liiska ururka argagixisada. Afhayeenka aqalka cad Sarah Sanders ayaa qoral email ah ku sheegtay madaxweyne Donald Trump wuxuu uu la tashaday kooxda amniga qaranka Mareykanka iyo sidoo kale hoggaamiyaasha bariga dhexe, kuwaas oo kala hadlay arrimaha ururka Aqwaanul Muslimiin. Haddii ururka lagu daro liiska kooxaha argagixisada, waxay taasi Washington u ogolaan doontaa in ay cunaqabateyn ku soo rogto shakhsiyaadka ama kooxaha xiriir kale leh ururka Aqwaanul Muslimiin. Tallaabadan ayaa timid saddex toddobaad kadib markii uu madaxweyne Trump uu aqalka cad ku mardigeliyey madaxweynaha Masar Cabdul Fatax Al-Sisi oo uu ku ammaanay inuu yahay madaxweyne wanaagsan, isagoo sheegay in xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Masar uu yahay mid aad u xoogan.